waxaa lagu qabtay magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika shirweyne aad u ballaaran oo si harsaraa loo soo agaasimay, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ogaadeeni ee ku dhaqan dalkani koonfur afrika, iyadoo uu markaasi ujeedka shirkani u ahaa soo dhoweyn loo sameeyo xubin sare oo ka tirsan jabhadda xoraynta ogaadeeni oo socdaal shaqa ku yimid dalkani koonfur afrika, kana warbixiyay xaaladaha ka soo cusboonaaday dhulka soomaalida ogaadeeniya. shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta, aqoonyahanada, culimowdiinka, ganacsatada, ururka dhallinyarada iyo kan haweenkaba, iyadoo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer ogaadeeniya iyo jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkani koonfur afrika sida jaaliyadda soomaali weyn, jaaliyadda somalilan, jaaliyadda puntland, iyo jaaliyadaha oromo iyo marti sharaf kale oo badan. shirkan ayaa waxa uu ka koobnaa khudbado lagaga hadlayay halganka soomaalida ogaadeen iyo taariikhda soo jireenka ee ummadda soomaaliyeed. waxaa kaloo jirtay cajalada muuqaal oo laga soo duubay dhulka soomaalida ogaadeen, kuwaasoo dadkii daawanayay dhibaatada ay ku hayaan ciidamada etoobiya dadkaasi soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi, iyadoo ay dhammaan dadkii daawanayay cajaladahaasi aad uga naxeen ugana murugoodeen dhibaatada baaxadda weyn leh ee lagu hayo habeen iyo maalin walaalahooda soomaaliyeed. gudoomiyaha jaaliyadda soomaalida ogaadeen iyo gobolkan qooteyn province ee dalkani koonfur afrika, maxamed daahir colhaya, ayaa warbixin kooban waxa uu ka bixiyey aas-aaskii jaaliyadda iyo sababihii loo aas-aasay iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay iyo halka hadda maanta ay taagan tahay. Jaaliyadda ee koonfur afrika waxay bilaabatay 2002 bishii December. Wixii intaa ka dambeeyey waxay ka taabagashay dhammaanba inta badan gobollada South Africa. Jaaliyadda ogaadeen waxay xafiisyo ku leedahay waaweyn oo la yaqaano Johannesburg, Cape Town, iyo PE, iyo waliba magaalada East London. Waxaa jaaliyaddu si ballaaran uga howlgashaa 9 gobol ee waddanka kooban yahay, iyadoo ay meelo fara badan u joogaan wakiilo gaar ah oo ka yar. Sidoo kale waxaa shirkani ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, oo ka mid ah guddiga fulinta ee jabhadda xoraynta ogaadeeniya oo marti u ahaa jaaliyadda soomaalida ogaadeeniya dalkani koonfur afrika, wuxuuna aad uga hadlay in uu qaldanaa barnaamijka siyaasiga ee lagu dagaalgelayay, isagoona dhanka kale xusay in halgankani ay ka qayb qaateen dhammaan qabaa'ilada soomaalida ee ku nool gobolkaasi ogaadeeniya. Qabiil Soomaaliya oon halganka gelina ma jirin, laakiin natiijo lagama keenin. Sababtu waxay ahayd waxaa qaldanaa barnaamijka siyaasiga ee lugaha u galay ayaa qaldanaa. Anu dadka taa rumaysnaa waan ahaa, markaa sabab sababda la kaxeynayana taasay ku salaysnay ee lahaa barnaamijka u yaalla caalamka ama Afrika u yaalla ee ay qoratay waxay qadiyadu u bedelmaysaa dowlad kale xuduudeed ku duulaysa. Intaa waa kana ma helayo ummadani xaqa ay u leedahay inay iyadu aayadeeda ka taliso, lama ogolaanayo. gabagabadii shirkan ayaan waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb gashay kulankani jaaliyadda soomaalida ogaadeen ee dalkani koonfur afrika, iyo dareenkooda siduu ahaa. raxmaan raxiim, aniga waa saare sulub. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladdu siday u dhacday, ammaankeeda siduu u adkaa, macnihii kama sheekeyn karo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadka kasoo qayb galay iyo qabanqaabada dadkii lahaaba, si wanaagsan ayayna u dhacday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xafladaha kalena inay saasoo kale noogu dhacdo. Macnihii dadweynuhu aad iyo aad ayay u farabadnaayeen, si wanaagsan bayna u dhacday. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee noo yimidna aad iyo aad ayuu ugu farxay arrinta wixii ka muuqday. Macnihii soomaali badan ayaa kasoo qayb gashay, iyo dad kala gedisan oo ah ajanabi sida hindidoo kale. Aad iyo aad ayay xalfadan u qibab. Si kastaba ahaatee, goobta lagu qabtay shirkan ayaa waxay ahayd meel aad loo qurxiyey, iyadoo sidoo kale indhahagu ay qabanayaan dadweynihii goobta isugu yimid oo markaasi xirnaa calanka ogaadeeniya iyo midka qaranka soomaaliyeed. waxaan iyana xusid mudan ammaanka goobta uu shirkani ka socday aad loo adkeeyey, iyadoo cid allaale ciddii gudaha u galaysaba la baarayay. Cabdinaasir Soomane, Televishinka Caalamiga, Universal TV, Johannesburg.